كلنا توعنا ونقسم دا وضيال كسر وهذا برامج كده بكهذا قيبتا وحي نكوي جينا وركي وقدم بي دجان كأورميا دل كإثيوبيا أو دجال قلوس قيبا كم ذا هالجبل كأورميا أي كل حمريان إذا مدى الدولة ده هي جبهة حرينة أورميا اللص جابية أولا مالمه اللصار ده في دجال قلوس يا دحمري لبذا دناع يدو أو أي دد كشعب كهنا dibaatooyin kasoo gaartay labada dhinac ayaa isku eedeenaya dilka barakaca iyo waliba guriyaha la burburiyay dadka shacabka wararkii ugu dambeeyay ee goobaha dagaaladan ay ka socdaan iyo waliba cida gacanta sare leh ayay ino eegna jaamacada dhinac ayaa bedel fadhiya jaamacu soo dhaw bal ee oromadii deegaanka oromiya waxa ka socda dagaal culus oo dhaxay oo la yeeeyay dawladda halkeeba maaratay ugu culus oo dagaalada ugu culus ay ka dhacayaan saas uu wax socda بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا جدهم بأمد الصوماليين ملك استيتشوغن بوحان الله السلام الله عليكم إن دقال هذا إيو دي باعتا دا لنا عمارتي إتو بي لغسو شيغي وواحس كتحانا النقضي او إن مركي اون أير سيوع سلادان أمبا مارتي لقاط قادا لكن ووحوا اسكا تحانا أما هو تشوكتو oo nooc ay deewni ba ama heerkay doonaan baa joogaane meesha een waligeed ba dhibku waa ka jiray sanadihii een dambase had mudda inay si maaragtay een laba jibaar mayeen dhinaca markeenu fiirino oromada ama deegaanka oromada waxa weeyaan deegaanka oromadu waa meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay mar walba ka dhacaan oo xaaladeedu ay iska tahay een mid aan la saadaalin karin ama mid maaragtay to si dhab ah aan looga warbixin karin halka waxa ku dagaalamaya in ciidamo markay ugu yaraadaan milyan gaarahay maxay ah oo labada dhinac laba waa saddex dhinac weey ciidankii oromada ee dawladda deegaanka oromada ay lahayd oo iyagu milyanka ee cagacagaynaya haddii ay ka badnayn in ciidankii dawladda dhexe ee dalka Ethiopia oo kuwa iyaguna garab siinaya iyo ciidankii jabhada oo iyaga naftirkoodu aan yareyn yaa isku eriyanaya marar kala duwan waxa ay jabhadahaasi sheegeen in dagaalka ay ka qayb qaadanayaan ciidamo Eritrean oo dawladda garab siinaya inkastoo ay dawladdu beenaysay haddana shacabka ku dhaqan deegaamadaasi ayaa xaqiijinayay oo lahaa ciidamada maarta Eritreanku waa ku sugan yihiin meesha waxa dhibaatooyinka in dhowaa la geysanayayna iyagayba ahaayeen say dooniba ha noqoto muddadii lixdii bilood ee ugu dambeysay had mudda dhaqdhaqaaqa jabhada OLA inuu ahaa mid aad iyo aad sare u kacaya oo ka duwan sidii hore aad uga duwan oo maaragtay gaaray heer ay haweystaan inay adhisaaba maxaan ku ilaahay albaabadeeda garaacaan ayay gaareen ciidanka jabhada waxa xoojiyay ciidamo badan oo ka mid ah ciidankii deegaanka oromada iyo ciidanka military ee Ethiopia iyo dhalinyaro qiiraysan oo ka gadooday xariga in siyaasiyiinta kasoo jeeda qoomiyadda oromada iyo hoggaamintii dhaqanka ee qoomiyadda oromada iyo dhibaatooyin badan oo la faactirsaday ummada oromada dhalinyaro badan oo ka gadooday yaa aad u xoojiyay saldhigyo waaweyn oo tababar bay gudaha deegaankooda ka sameysteen maalin walba waxaa tababar loo soo xiray 10,000 ama 10,000 ciidamo ah oo jabhada ka tirsan taasi waxay horseeday dhaqdhaqaaq jabhadu inuu xoogaysto oo uu gaaro heer maaragtayto ayna horey u gaarin jabhad maaragtay oromo leedahay oo ka dagaalanta deegaankaasi taasi waxay horseeday in ciidamada dawladduna ay qaadaan olole ballaaran oo ay kaga hortagayaan oo ay doonayaan inay ugu yaraan iskaga caabiyaan waxaad moodaa dadaalladii iyo isku dayadii ay ciidamada dawladdu sameynayeen in ayna maaragtay aan alla waxba ka aabaynin oo ay jabhaddii xakamayn waayeen oo ay jabhaddu mar walba si sameynayso horumar iyo tallaabooyin ay dhinaca maartay hore ay u qaadayso waxaa hirgashay inay qabsadaan deegaamo badan waxaa hirgashay in ay caburiyaan adhi sababa waxaa hirgashay in maamulkii oromadu uu maaragtay ku ekaado magaalooyinka waaweyn oo kor soo bixi waayo waxaa hirgashay in isu socodkii gobollada iyo magaalooyinka kala duwan ee deegaanka oromada uu ciriiri galo oo cid kasta oo maaragtay shaki ku jiro ay soo dhaqaaqi weydo oo ay ku ekaato guryaheeda iyo magaalooyinkii waaweynaa waxaa hirgashay inay magaalooyin waaweyn oo ka mid ah deegaanka oromada ay la wareegaan ciidamada jabhada OLA waxaa kale oo hirgashay inay qabsadaan gobollo
كثر زنديقان كورم هذا قريبا هانا قبسطان حتى ما حتى محاسو كردي محاسو كردي مرك هذا وحاسو كردي تقال كي بس يحوق يستي إن هجان كشبه هذا أو ال إيه يجو إن وحيشي جيان إن تقال كودا أي مرة تمر بمرك كدم بيسا أي كسي دوين يار مجرد أدي سابا ومهمة دو أيتها إن أورهان نع أدي سابا أهمية بدن أي نسينين محمد كوري هذا تديجان كورم هذا qeybihii sakale marka in dhawaaqaasi ka soo yeeray dawladdu way ku baraarugtay awl hore dawladdu qoladii tixreega iyo aad maaragtay ugu mashquulsanayd hadda kuwan wala soo jeesaday maalmihii la soo dhaafay dagaalo dhabarka laga jabay ya labada dhinac dhex maray in deegaanka bariga wala galay raahdo waxa ka dhacay dagaalo mahiigaana maqli jirtay roob mahiigaana hadaay dagaalo mahiigaana ya ka daay bariga gobolka walaga halka dagaaladu muddo 7 yaan loo kala kicin muddo 7 yaan loo kala kicin ilaa drone baa la isu adeegsaday diyaaradihii guuxda ka cararay ayaa ka qayb qaatay nooc kasta oo awood oo dawladda Itoobiya ay lahayd iyo geysay bariga walaga waa ardaadiqaha laga dhigay gobolki deegaamada bariga een labadii dhinac qolo dhulkay ku awood badan tahay qolana cirkay ku awood badan tahay aad iyo aad qoladan meeshay qabsadaan ay ciidanka dawladda ka caydiyaanba ee la yiraahdo wixii oo isdaba cararaya ciidanka dawladda wixii way isla rusheeyaan haduu yahay kii oromada iyo haduu yahay kii militaryga iyo haduu yahay kii jabhada wixiiba diyaaraduhu webta umbay ka wada saaraan waxa soo baxaysa magaalooyin ama tuulooyin ama deegaamo dhan oo ka tirsanaa bariga gobolka walaga la yiraahdo ee deegaanka oromiya in la gubay kuwa si caadi ah dab loo suray iyo kuwa diyaaradu madfac ku dhufatay iyo kuwa maxaa ku yiraahdaa ee dadkii is eriyeenayay ay isla jeedeenba dhul dhan oo magaalooyin ahaa ma aha hal magaalo iyo laba magaalo iyo saddex magaalo ma aha waa magaalooyin kala duwan wey een dadka oromaduna waa dad beerelay ah oo maxaa ku yiraahdaa ee magaalooyinkoodu way isdaba yaalaan way isdaba yaalaan way isdaba yaalaan way isdaba yaalaan oo waxa laga yaabaa 10 kilometer ba ina magaalo ku taalo 10 kale magaalo ku taalo 10 dhul dee ilaa 400 km square ah aan ka yareyn ya wuxuu noqday digiye dambas oo labada dhinac ay iskula meereysteen een waa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ma cadadna walaa xisaaban weey ama shacab ha ahaado ama ciidamada dawladda iyo maamulka ha ahaadaan ama kuwi jabhada ha ahaadaan waa la isku raftay walla isku raftay dadkii waxyeelada gaadhay iyo balki iyo maartay aan la kala garanayn dhulkiina waa dhul beereed yaa marka masuulka dadkan wax la gaarsiin labada dhinac khasaaraha meesha ka dhashay wax horta la koobi karo ama wax yaani sida loo sheegayo la qiyaasi karo xitaa ma aha wax hata la qiyaasi karo halaag umba ka dhacay meesha halaagaasi qolaba qolada kale u saarinaysa jabhada OLA waxa ay sheegtay in ciidamada dawladdu ay gubeen magaalooyinka dad badan oo boqolaal gaarayna ay meesha ku laayeen halka maamulka deegaanka oromaduna uu eed dhul dusha u saaray wixii ka dhacay halka in jabhada OLA la yiraahdo ay iyadu ka dambeysay oo iyadu dadka ay xasuuqday ee magaalooyinkana ay gubtay marka labadii dhinacba damba dhanka kale uu ku eedeynaya ila madax banaan warar ka soo baxay oo rasmi ah ma jiraan oo cadeynaya maartay meesha waxa ka dhacay iyo sida ay wax uga dhaceen sidoo kale shacabkii deegaankaasi ku dhaqnaa iyagii wixii badbaaday waa farka naxsiin oo farxad bay ku jiraan oo ilaa iyo hadda si rasmi ah warbaahinta walama ayna xiriirin laakiin mashaqada meesha ka dhacday ee dadka maartay labada dhinac ee maamulada ku hardamayay waa kan oromada ee deegaanka oromada iyo kuwa ka soo horjeeda ee OLA labadii dhinacba waxay qirayaan meesha ay masiibo ka dhacday labadii dhinacba waxay qirayaan oo xaqiijinayaan meesha wax aan la maleysan karin inay ka dhacday haddana dusha waxay u saarayaan kuwa kale laakiin yaa geystay waa arrin kulli dib ka iman doonta aad iyo aad waa maasan tahay wata Shewa gobolka Shewa waxa uu ka mid yahay walaal iyadana meelaha ay ku dagaalamayaan dawladda iyo OLA maxaa warkayna iyadan en meelaha lagu dagaalamayo ma aha horta Shewa iyo walaga kaliya ma aha waa inta badan ama 5 meelood marka loo qaybiyo 4 meelood ama gudahaanba deegaanka oromada dibku waa gaarsiisan yahay waase ku kala badan yahay en
قبل كان شو اللي يلاحظوا وقبل كان كوي حيران مقالة أديسابا ومارك تايتو أديسابا أكتر سنت هاي بقى لديه كرا إن هجان كتبهد أرمضنا وحي هرأي وشيغان دقالك إنه أرهريان لنعى أديسابا وحمركا يكدو ديان ويقو أي شيغيان إن ويهي مارتين تلفعترنا أي كتران قبل كشوة لا قبل كشوة أي سفيان سيدا يقو أي كدو ديان أديسابا يعني هو مالي ها مركسي أديسابا أي أقلان أي قبل كان أو إلا أفر زون ككوبان زون كبري يا زون كقلبات يا زون كوقوي يا محاوة وحنا عاسو ككوبان يهي وحي كلها يمركا وست يا أستي ولقا وحكس على شوة ها شوة شوة وست يا أستي شوة وحكس على تلف عتر وحن كل هاي سجوا ما ركتها ها حال حال بنقودنا ولي ميرا كرتمه يكجي يلان ماشي اللي قومه قابو يعني وقوي جا شوة يلاك عندهم كسر دينا أو يقال وريج ها قلبات كنا وسواق بسنا مركا نحن كذا وقوي جوردن يدي جامد الدحى يأجي كحرها يلاك عندهم كسر دينا هذا بري يقلبات ولبلا دع الكراء وأدي سواء أنا أيقول ده حيسو يعني كود نبي كليه تلف عتير كوفرتي واقع بسنة وقوي جينا واقع بسنة إن كواس يجوا ولا صوت تلف عتيراي لبلا المرات بهذا تلف عتير كودي والصعداء مركا سيدوني بهذا النقطة جودهم بدي جانك أرمضة سائر مرت سان سان كي سامين تعلادو وي وذا قادي gudci iyo arsi iyo maxan ku ilaahdaayto deegaamadaas in meesha la yahdo deegaanka dhinaca Soomaalida in deriska uu kale yahay oromada ee Hareerge iyo maxan ku baale iyo dhulkaas oo dhana in deewaasoon jabhadeed weeye isaguna dhagdhaqaaqyada barka jabhadu dhan walba way ka muudaan culayska ugu badan si hadda meesha uu saaran yahay waa dhinacan shawa weeye shawa iyo walaga labada gobol weeye waxa hadda culayska ugu badan ka taagan yahay wax war ah dhanka dawladda oo ku aadan sheegashooyinka oola ma dawladdu inta badan way qarisaa oka inta badan ila maaragtay afka gacanta laga galiyo oo de ha xaqiiq maartay waagu ku bariyo waxa ween dawladdu kama hadasho inta badan in ciidankan jabhadan oolana ma aha ciidan military ma aha oo kartu iyo strategic military ku socda ma aha waa jabhad weeye waa jabhad laakiin tiradi ka badatay oo inta tiradi ka badatay een meel walba yaacaysa oo qorshaha ay ku socdaan waa un qorshe jabhada waa daad amal weeye daad soo rugmaday oo kala weeye meesha jiiri karaan waa jiirayaan qolada iska moostana waa ka joogayaan ma aha marka sidii tigreega oo strategic iyo qorshe military iyo maaragtay kulba kaarta inta la dajiyo meel heblan lagu habsanayay oo kale ma aha kuna waxa weey muhiimadoodu in ay curyaamiyaan awoodda dawladda oo kolba maartay to xaga ay ka soo yaacaan oo hadana ay meesha galaan oo hadana ay ka baxaan oo hadana ay galaan oo waa ku dhufo ka dhaqaaq weeye ama dagaal maartay nooc goorileen ah oo kale weeye kolba meelba marka ay u yar maartay sad u siqayaan muhiimadu marka waxa ay tahay in dawladda wali aysan culays badan oo ay ka cabaado aysan wali ku haynin taasa dhab ah waatay su'aashu waa mise jaamacu marasaal kale moojidii dagaalka qoyga Itoobiya hadda waxay u wareegtay dhankan gobolka Oromada maya dagaalku dhan walba ka socdaa dagaalku dhinac walba laakiin hadal haynta waxay u baahantay hadal hayntu ha tan qoyga way islaam maaragtay waa lagu caajisay waa la isla daalay laakiin dagaalada ka socda yaa ka badan oo ka khasaare badan oo ka xoog badan kuwa ka socda deegaanka Oromada iyo areyadiisa kuwa ka socda waxa in badan ka xoog iyo itaal badan kuwa ka socda wqooyiga Itoobiya ee Gondar iyo maxaan ku dhahay dacaladeeda kuwa ka socda sababtoo ah waa laba military weeye kuwaas oo si cad ma aragtay to ma aha dhudhumashi iyo ma aha iyaga waa bog iyo beerkeen labada dhinac waxa la kala siiyaba dhinacyo ma aragtay xagga ma aragtay labada dhinacna hadda qeylal aanta axmaarada aad bay u badan tahay marka rabto inaad ogaato culayska iyo sida loo kala guuleysto dagaalada axmaarada umba la fiiriya marna way faanayaan marna way cabaadayaan labadaas isku garab wadaan mana kala daayaan ilaahay amarkiisa haday qayliyaan waa cabaadayaan hadana waxay ka dib iyagoo faanaya yaad arki ha marka xagga culaysku waa jira laakiin halkana dhayal ma aha waayo jabhadu
لكن غريضة أي وداهي ما أحمد قرصودية ما أحمد مارك تايتور إن لا لا بكتير أو هذا مارتي إن لا دهي كرو وقاب لو ماليزيا هاد عد بيس سو توريان لكن استراتيجية ده يكون صعب بقاب كم هذيلا وواحد مدة واحد بدن إن السن مارك تايتو قار قرشياشة يا كرتون كي ملتيري يو كويتات كي منشي بيدا رجيا قناهي إن أنا مارتي كتيرين وحي أيهين ونلي راع رئيسن وكل بدينا ها كل بدينا عيا عيا لكن ترى ذا أم باكير مارتي اللي ذا تمو يعني ما ويد ذلك يعني هذا ويد ذلك يعني وحقك هذا ما سيني هاي جامع داود يال قطب كان أنت سيان كوسو جبا جبيني ناتني يا كلن تنبه نبتقي